odayaasheediiba joogeen aan idinka siiyo gobolka minnesota wuxuu ka kooban yahay twin cities-ka oo st paul and minneapolis st clair wilmer firebolt iyo rochester oo afarta degmo ah afartaaba jaaliyadeena ku leenahay iyo twin cities-ka caalamka oo dhanna jaaliyadeena ku leenahay united states canada oo north america laysku dhaho iyo caalamka oo dhan intaas wax iska samaysma ma aha cilmi iyo caqli iyo aqoon baa loo raadiyey meel walba inaga maanta safiir u ah waad ka war haysaan boqolaal jaaliyadoodba caalamka ka dhisan oo hal shaqaa wada qabanhaya bisha waa february waa bishii xasuuqa ogaadeeniya ilaa laga soo bilaabo 94 iyo maanta sidiibuu noogu socdaa waad ogtihiin beer fara badan in la galo oo nabad baa dhacday iyo horumar baa jiray iyo barwaaqaa jirta iyo way baa baday oon elef oon wax ka jiraa jirin waxaasoo idil ilaa iyo hadda xasuuqiina wuu socdaa dagaalkiina wuu socdaa dagaalkuna wuu sii xoogaysanhayaa dhibaatadana way sii badanaysaa beenta iyo barobagandadiina way sii yaraanaysaa waanad aragteen maalin walba maalinta ka dambaysa inay dhammaatay barobagandadii tigdadii hoteeladii lacagihii sawiradii miidiyaashii wixii oo dina ethoobiya isticmaalaysay saaka gallaaba ka taagan tahay annaguna haddan baa koynayba now soomaaliya oo istaagtay ethoobiyadii kaloo kicinay iyo ogaadeeniyo oo halgankeedu tu laba jeer muxuu ahay qaan gaadi gaamuray oo istaagay oo aan kala hadnay oo waxaaa wixii qashahaa muxuu ahaa qashin ahaa naga baxay iyo dhididkii yaa birtiibaa soo hadhay iyo muxuu ahay dadkii eelka u ahaa ama asalka u ahaa halganka waxaan u mahadcelinaynaa dad badan oo soomaaliyeed oon maamulada qaarkood ku jirin dadka jooga dadka soomaaliyeed halganka iyagaa iska leh kaalintooda inay qaataan baan ku waaninaynaa dalkoodii maqnaa inay raadiyaan kaana difaaca u ahaa ay haysteen innagana responsibilitadii saareed axmed guray iyo maanta inta u dhaxaysa waajibaadkiina saaraa ee aqoonta aynu u ahayn cadowga ee aynu difaaca u ahayn mooska u ahayn ummadda soomaaliyeed inaan labalaabna laynooga baahan yahay inaan isdaba raacinaa laynaga rabaa meel fiican bay marayaan wax walba jaaliyadeennu si fiican bay u shaqaynayaan action balayn baa jira bil walba qorshaheeda la fuliyo bisha waa bishii xasuuqa dhibaatada ogaadeen iyo meel kasto ay joogto in ajaanibtana la gaadhsiiyo hadda bishan wiigeeda hore insha allah university of minnesota waxaa ka dhici doonaa shir janasaydkan iyo cajaladahan macalimiinta maraykanka oo dhan iyo ardayda kala duwan la gaadhsiin doonaa haddii alaydmo bulshada soomaaliyeedna sidan oo kale aynu u gaadhsiinaynaa cajaladihii baynu iiblaaan iyo free ku siinaynaa cid walba waa inaynu product samayno halgankeenna gadno weeye kaalinteenna inaan ka baxno weeye dhaqaalaha inaynu bixino weeyaan inaynu midnimo yeelano weeye insha allah waa inaynu isu ururo weeye meelaan joognaba caruurteenna inaan ilaashanno weeye qurbaha sidaynu u ceshan lahayn iyo meeshaan ku celin lahayn inaan u diyaargarowno weeye cajaladaha badnaan doona insha allah hadalka inaan yaraynaan rabnaa waxaa kaloo insha allah iyaduna dhici doontaa bisha may riwaayad ku aadan halkudhaggeeda iyo sugaanteeduba ku wajahan yihiin xooggeenna iyo quwaddeenna iyo guusheenna iyo cadowga iyo tabarxumadiisa iyo tilmaamihiisa insha allah cajalad muxuu ahaa riwaayadaana waa ku talagelaysaan haddii allaymo kaalin walba inaynu buuxinaan rabnaa banaanba hadday noqoto qoraal hadday noqoto sidan oo kale hadday noqoto abaabulka iyo muxuu ahaa wixiga entertainmentiga iyo sugaanta inaynu dadka ku gaadhsiino qof walba si kastoo ku gaadhsiin karna aynu ku gaadhsiinayna halganka insha allah odayaashaa nooga bixi doona haddii allaymo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa guul iyo gobanimo aan leenahay iyo sidii laysu garab istaagi lahaa inta dhiman maskaxdeena inay dib ugu noqono maxaa keenay dhibkan dhibka ina haysa maxaa keenay saynu wada ognahay adduunka markuu ilaahay abuuray dadka bini aadamka ah waxaa loogu talagalay qolo kasta meel ay ku noolaato degaan ay degto dal ay leedahay ayuu aa loogu talagalay waxaa laynagu haystaa oo laynagu gumaysanhayaa meeshii aan ku dhalannay ee ilaahay nagu beeray
kuwa aynaan isku luqad ahayn oo aynaan isku diin ahayn oo aynaan isku dhaqan ahayn ayaa inagu haysta weliba inaga doonahayaa inaan raalli ku noqono sidaas inaan raalli xirsaa inagu haystaanee gumaysiga inaan raalli ku noqono inaguna way diinnay waan diinnay marka inaguna diinnay waxaa timid dhibaatadan taagan baa timid marka in dhibaata inagu dhacdo dadkeeni la xasuuqo inaguna hagaagan aan gallo marka waxaa loo baahan yahay halgankan aynu ku jirno waqti buu qaadanayaa wuu soconayaa muddo dheeroo horena wuu soo socday adkaysi inaan u yeelnaa loo baahan yahay saddex qaybood dadkeena inu noqdaa loo baahan yahay qayb afraadle nagaba rabo qaybta koowaad oo ah qaybta xabadda ridaysa qaybta labaad oo ah qaybta gaadiinaysa adduunka dhibaatada laynagu hayo iyo sababta keentay qayb saddexaad oo innagan ah oo la doonahayo inaynu doolarkeena aynu ku taageerno haddaa waxaan u malaynaa qayb saddexdiinagu haddii aan la helin dhaqaale wax ma soconayaa wiilka xabadda rida hadduu dhaqaale helin xabaddu ma soconayso kataga haya shirarka ee muxuu ahaa dhibaatadiina sheega hadduusan dhaqaale helin waxma soconhayaa dhaqaalaa laynooga baahan yahay innagu haddii aynan ahay dadka ay u suurowda inaan meelaha nabadgelyada joogta aan joogno ee dalkaa u dhashay waxaa laynooga baahan yahay doolarka aynu qaadano inaynu ku caawino halganka haddii kale waxa aynu sheeganaynaa war iska afgabaarkiisa run ma aha hadda waxaanu dareemaynaa dariiqii waynu helay dariiqa horena u gaadhnahay anugu matal waxaan ka soo qayb galay ilaa oonef waa dagaalkii labaad in gobdo ka ahaado laba dagaal horaan ka soo qayb galay kii saddexaad weeye ha kii saddexaad weeye laba horo dagaal baa ka soo qayb galay afar iyo lixdankii inkastoo taariikhdaas xoogaa ay ka yar khaldan tahay afar iyo lixdankii ayaa ahayd waqtigii dagaalkii soomaalida iyo ethoobiya uu dhacay ee gubernamanka dagaalkiisu gubernamdoonka dagaalkiisu uu ka horreeyey dagaalka laakiin soomaalida oo taqana afar iyo lixdankii iyo kii seven seven ee seven seven lafkiisa waxay ahayd seven seven markay soomaaliya soo gashay dalka ee dagaalka gubernamdoonka uu ka horreeyey labadaasba waxaan ka ahaa goobdhoog dhallinyaradii xubka qaatay dagaal ku jirta baan ahaa marka dambe sabadokana nin weyn ciidama hogaamiyaa baan ahaa kanna gobdhoog baan ka ahay kanna gobdhoog baan ka ahay marka way ka bedelan tahay saynu wada ognahay dagaalada horeen soo maray iyo kani way kala duwan yihiin markii loo eego xagga muxuu ahaa maamulka iyo hogaaminta way kala duwan yihiin labada dagaalo hore waxaynu ku tiirsanayn dowladdii soomaaliya ku tiirsanayn dowladduna siyaasad bay leedahay labada dagaalba waxay joogsadeen markii dowladda soomaalida iyo ethoobia isku dhexma dagaalada hore joogsadeen kan laakiin inagaa hogaansanayna waxaana rajaynayaa inaynu ilaahay ina waafajiyey dariiqii aan goonimadu gaadhnay anuma hoga inaan gaadhayo laakiin waxaan ogaa inaan goonimo gaadhayno waxaa loo baahan yahay si ay waqtigu inoo soo gaabto inoola soo gaabto haddii midaad aad shaqaynhaysid haddaad tartiib shaqo u qabanhayso waqti baa kugu dheeraanayaa laakiin haddaad firfircooniyo awood aad geliso waqtigii baa soo gaabanhayaa si markaa waqtigu inoogu soo gaabto inaan awooddeenna gelino saynu waddankeenna ku horan lahay oo innaga waxa ina saarani waa inaan dhaqaalaha bixino ee doolarka aan qaadano aan bixinaa laynooga baahan yahay ogaabeeniya asalaamu calaykum halgamayaal naftooda hurayaal salaam qaali ah ayaan idin salaamayaa oo naftii horanimo waxaan salaam idinka wadaa xubnaha guddiga fulinta oo ugu horeeyo guddoomiyaha jabhadda wadaniga horinta ogaadeeniya admiraal maxamed cumar cismaan guddiga fulinta iyo golaha dhexaba intaba waan runtii aad baan idiin salaamaynaa salaantaana aan idinka wadano maarata waan idin guddoonsiinaya runtii waxaan jeclahay inaan munaasabadan muhiimadda leh aynu wax yar aan idinka taataabto micnihii ma koobi karo dhacdooyinka iyo dunuubta ka dhacday ogaadeenya iyo dulmiga ka dhacay midaan halka kusoo wada koobi kara ma aha laakiin waxaan odhan karaynaa bisha febraayo ma aha bishii keli ahayd ee xasuuqa ogaadeenya ka dhacay u dhacay laakiin dhacdooyin muhiima ku jira dhacdooyin muhiima oo xusuus mudan baa ku jira taasaa keentay
إن ينون نقطة سيمبوليك وحلي هذا أما بيل ينون على ما بيسن الله بيو طبعا كبلاد سنة ككملة أو أي مخصوص أنا دول مجدد كأن كنا هاي سيدا دابا نعددكو هدي اللوبين دول مجا كنا هاي وحن وتاريخ وي تاريخ ذن إنجا ما أنت نول أي مخصوص أنا هدي أي نشوبتين وينو أرهات رعية ضالة أو على مدل أو وقت لا أو مخصوص ده إن كتير شيلش الدب مخصوصا يعني هل كان سألقوا اللوبية الدون كان مارت أمد عن دبعته هل كان كتيرتون سومرين ما كتيرتون أمد عن خصوصا عن تاريخ ذا قرن أو عن خصوصا أو عن وقت تجين شيلش الدب ما كتيرتون تاسع كين سبيش في فبراير إن ملك استا أو أمد أوعدني يا كتيمت أما كده رتاي أما كسر شيء ده يكون نشاه بين هستو مالك بيش في فبراير بمالك يدوني بحكة دورتان ما أنت إنه وحين حسينا يعني أم حسوسنا إنه سوري دبعت هذا كده عادي وجدين يجودهن هذانا جارهن وحن حسينا عدوي حسوسيا ماشاء قرآن دير بكون شكرًا وأخبرنا يعني دول مرة في أوردا وقت غير وأنا درك تام ونكي حديريها وهذا هذا كأوي أكتر يعني وقت لبض غير أكو هذين بعيد من الله يده ما كان وسوكه ويا رنتي بيشن أبريل إنه ما تكحل إنه سيمبوليك بينوته وعلى بال علامات بينوته فبراير علامات بينوته لكن ما أحبش كلي أهيد أتذكر إنه الدولمي بلا كلا أو أنت هل كان كبرم إن كبرنا له سوقي ولا لايي بهش أو ميلها كاركوب ميل كونتر لوجودلو ميل بقر لوجودلو ويبدأن تاعي لكن دعوة ينبكاري مدة كلا وحن وده بيشن أبي لأنه ولا يلاقي أما بيشوري شيء بيش أبريل هرانت الدجال وين أو عيدا أو على رفوا ينتوب بح عيدا ما حب شيء تجريه الدجال ما يمتشري مع فبراير ما كولا متشرس مركب بيش فبراير واحد إنه هو حسينه إن لا ينجا قرط خاطط كأن مركب الله درمينا إنه غريق قادر نجيبه إنه ندي إنه كدي دينه أي إن توصي ساعة وين ساعة إنه وفه النووي وهكذا سوقات كو محمد عمر تومي يداب محمد عرب والله برضو أهم قدوميه قبل كبر حي قدوميه ما مير كي مجاله أيا يجو قريه هذي شو هر هم ما كي ساعدوا هاي شنتي قلبنا ما لبيه طبعاً كي بشي أبريل بشي فبراير كل سجال بقول سجاشني أفرتي يا مجاله ده برتن كده الوجود لي ما يتكلمين الله ما حب على يلي هذا ما كي هذا يعني أنت عصير عايز واحد قالوا إنك يا حبشي نعرض هاي مشر ها مشر وشري إسنبسي يوم عقا وحكلا تتبشى ويجتى لكن حبض الله أيضا وكلا حيدي أو أنت قلوا البقار كذا وبحدي إسكوفي ذي سام مشرين واحد مرنا درين كودين قد عاد أهي وقادي أن كبح الدورين حسوق كده عورد ودورين ولا تبهد ودين حورين تو قادي شغبان عبد الله الله نحرسته أيا وربرد وربير بقشة بتي صعد بكم مري مجال قبر الدهر قدوميه يو قدومي مير كي مجاله ده قدوميه قبل كبر حي ولا بدنا اللي دليل دوام وقصي مرة ماشة مركي وكتي توردي البركي تتعب يجي اللي دليل الساقي هنا وير بالغو هذا وحال اللي انتو مال زنا وامر سو بحول dead or alive أما ميت كي سوى ربع أما سوى نور إلا سوقرت نسيب هناك شعبي جيسي هي هور نير يا كل هالجميع يا كل هالجوبتي ودينه الله منك تجار عرب بشعبي عسجري ويل يا جبربا ست ذي وقبتين مد أول كود تعلمي مد تهرب كود تعلمي مد قرر في ذبح إذا ما دي تكرر وهجدومين مجاله جودي وحل حري بشي ماتش صدق كذي كسر قلب وصلات سنافرتي وحل مد لي حلا ذا إذا ما ذا جويسي جودي كده حتلا وحل أمسية إني فوستو لمد حق جوي سوى نو أنت قاس لمد بالبلاي ميت كيسينا فقد يصير روح سينا دبل ومعرك مختار هذا الجدم oo bedelay miraad layri markii la dilay oo gudoomiyihii magaalada gooday noqday isagoo caruurtiisa iyo haaskiisa hor fadhiya yaa intii loogu yimid barti madaxa maskaxda xabad laga qafto oo lagu dilay waa maxamed umar gud oo ahaa xubin gudi magaalada garbo laga doortay ayaa la xiray bishii abril 8/1994 waxa lagu jirdilay xabsigii halkaana uu ku dhintay meedkiisina dib looma arag waxa tuulada laandheer ee qabri dahar u dhul iyaga oo baabuur leen cruiser wata laga afduubay bishii abril 1994 kadibna inta war dheer xiriyaha ciidanka la geeyay lagu dhex toogtay axmed aaqil maxamed xirsi abdirsaaq maxamuud haybe ali faarax bariid abdi shakuur sheekh umar maxamed tarabi ali shibin haaji iyo maxamed ali talaab macnihii waa dad yar ba maantiradooda ka soo qaadayna
waxay ahayd maalinta talaadaha taariikhdu waxay ku beegnayd Febraayo 15-keedii waa bishan aan ku jirno 2015-tii markay ciidamada Itoobiya si waxshinimo ah suuqa macnaheedu magaalada Qabildahar maxaabiis u xidhnayd oo dhalinyaro ah oo ka badan 30 intay umiyalba intay madaxa ka toogteen ay meydkoodii magaalada Duwaadkeeda la soo waray oo dadkii macnaheedii baldoosar ku xabaalay intii god quuqday baldoosarba meel dadkii baa la yidhi gacantiina ku qoday god oo meydkoodii 30kiiba halkii lagu guray 30 oo dhalinyaro ah oo u xidhnayd iyaga xabsigooda ku jiray. Okay, ruux Siyaad Axmed oo ahaa xeer ilaaliye degmo ayaa toori madaxa lagaga gowracay qoyskiisa hortiisa isagoo fadhiya agoosto 2019-tii Cabdirashiid Bedelkeyse, Sheekh Ibraahim iyo Caseyr Maxamed Ducaale oo ganacsato ahaa oo la ixtiraamo oo rag magaalada Dhagaxbuur ayaa lagu dilay bishii December 19-tii. Wixii sanadkii 1995-tii ka dambeeyey xasuuqii iyo dulleyntii shacbiga ogaadeen inuu kasii daramooyna dib uma hoos uma dhicin ilaa iyo maantana xasuuq ka socda. Intaa aan xusay micnihii waa xataa ma dhanna 0.1% dadka xilliga isaga in sheegayna uu gumaysigu xasuuqay iyadoo aan wax habada oo dagaal oo ila dhex maray aysan jirin Xabashi oo intii TPLF ay qabsatay, micnihii TPLF xukunkeeda intii dalgiga riday markii intaasoo dulmi ah iyo intaan sheegay intuba jibaar ka badan markii ay dhacday kadib ayay noqotay in la yidhaahdo okay, laba choice baynu haysanaa, in dadkeenna maalin walba intii la laayo suuqyada la dhigayo laba xabaal ay dhaleeyeen meydkiisa aynu kulligeen wada noqono, nin walba maalinkii qoorta lasoo qabanayo isugu, iyo inaan qoriga qaadano oon inta xataa halka xabaday ku jirta keliya inaynu wax ku dillo oon ku dagaalamo. Taas ayaa keenay markii halganka maanta socda iyo sababtiisa iyo taariikhdiisa raadkiisu yahay halgamayaal. Halgankii ay intiinani in ka mida oo badan ay ku jirtay maalinku bilaabayeen ay kuwii bilaabay ka mid ahaayeen oo halkan fadhida, waxaan uu marayaa maanta meel uu gumaysigu leeyahay. Okay, aan wada hadalno fiiri, gumaysigu dhowr stage buu maraa markuu dad gumaysanayo. Marka hore wuuba inkiraaba in cid uu dulmayo oo la dagaalamaysaba ay jirto, wuuba inkiraa. Marka labaadna wuxuu yidhaahdaa waa in yaroo shufto oo meelahays istaagto, macnihi wax saa u sii qiimo badan male. Xanuunkii gumaysiga qaladii abaadkii ugu horreeyay waxaa ka soo saaray dagaalkii Coobole. Dagaalkii Coobole ayuu qirtay in ay ONLF dagaal daba oo xooga ay kula jirto gumaysiga ay la dagaalamayso uuna hanuujiyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna maalinba meel ay soo gaadhaba waxay ku sababtay in wadahadal miiskiisa waan tegaynaa ay tidhaahdo Xabashi. Taana waa tan maanta aynu ka hadlayna, aynu ka wada sheekeynayno dadaalkiina haddii sidii xawligu ku socday aynu naangahabin. Waxaan hubaa inay noqon doonto wadahadal umaba baahnin, anagu waan tegaynaay dhulkiina wakaa waan idinka tagnay. Haddii kale wadahadal bay noqonaysa, aynu xoojinna halganka ku jirna ogaadeen yahay xorowdo.